xaalad nolol xumo ayaa haysato qoyska ay saameeyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne carruurta gobolka Hiiraan. qoyskan ayaa iyaga nolol maalmeedkooda la daaldhacaya iyadoo dadka qaarna ay xaalad nolol xumo aad u daran ay ku haysato xaafadaha ay ku sugan yihiin maadaama saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. waa kuwan qaar ka mid ah oo aan ku booqanay deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalada Beledweyne oo iyaga markaasi ka codsanaya dadka mucusuniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay kaalmo ballaaran ay la soo gaaraan. islaam oo meesha ku dhibaataysan baraka iyo wax la yiraahdo biyo ay wax yeeleen dhibaataysan. waxaan rabnaa inaa waxa hay'adaha iyo walaalaha dibadaha ku nool inay naga soo gaaraan si xun ku noolnahay muslimiinta oo ku nool kaamka waxban aan haysanin oo danyarteeda sida dhaqsaha badan waxa u baahannahay dadka walaalaheena ah oo maarta muslimiinta ina waxan ku iidna iyo waxa carruurta inoogu farxado wax walba ay na soo gaarsiiyaan asagoo soonkii gabagaba oo yahay haddana waxaan u baahannahay ina sida dhaqsaha badan waxan ku iidno dabkan ku shidana ilmahan oo wali bisana nolol siiyo biyo baxan waa laga soo baxay waana lagu soo baxday meelan u qaxnana maalma isqaada kana janta ma aadi karno bundiwana tama ma ka gudbi karno waxaan rabnaa in fadhigaan wax naloogu siiyo islaamnimada oo maarta muslimiinta aan ka tawanayn dadka walaalahayna soo qaxna kaamka iftinaan joogna carruurtii unagu iskarfaadsan in la caawiyaan nool magaalada kaamka iftin ku nool annahay ku barakacsan carruurtii waxay noo haystaan malaha oo raashin iyo ciid iyo hunguri wax la cuno matoona aan haysanin gargaar degdeg ah u baahanay inagu soo gaaraan dadka masaakiinta inagu soo gaaraan dadka walaalaheena inagu soo caawinayaan qaar iyo axsanaad aan ugu abaal marinayna insha Allah ta'ala biyaan ku dhex jirnaa dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan salaan ka bacdi waxaan ka soo barakacnay Beledweyne waxaan ka soo baxnay meel kaam eedo marka horeba kaam aan u deganeeno qaxooti Itoobiya ka yimidaan nahay haddana meeshaan aan fadhinaa biyihii aan soo bixiyay waxaan u baahannahay waxaan ku ciidaysano waxaan ku afurno wax guryaha aan ku dadano siiba waxaan ku afurno oo ku ciidaysano u baahannahay oo cunimo ah ama lacag ah ama raashin ah aan u baahannahay magaceeyo xaawgeed dalay dhahaaniga maxaana ka soo barakacay xaafadaha ku timbaan ka soo farakacay waa saacan la joogay waxaan dib ugu shidan ma leh intaan ka isla socono oo walaalaha waxay haastaan afarta adduun ma laho aawan dad war maad wanaag qaboobaya biyo ma haysano rafaadka ma Allah ayaa og gargaar idan ka naga raba ilaahan ka rabnaa haddaba ina wax walba laga soo geersiyo aan u baahannahay waxaa noogu dar musqul horta aan loo keeno biyo la cabay aan loo keeno wax walba waa u baahannahay wax walba waa u baahannahay dhan kastaba raashin waa u baahannahay magacayga waa Ra'si Buuri Yuusuf waxaan ka soo barakacay xaafadda ku tiimbo waxaan ku suganahay deegaanka ceel jaalle waxaan ka soo barakacnay biyaha daryeel ma haysano daawo ma haysano raashin ma haysano qorraxan joogna dhibaataan ma haysano musqulo ma qabno daryeel ma haysano biyo ma haysano biyo lacag waay ma gada karna ma awoodno ciidaha guryaha deganaan ka soo tuugsana saddexlayaashii weelasha aan qaadana markuu hay'adda sharafta waxaan ku codsanaynaa in si loogu dhaqso badan daryeel iyo daawo iyo waxaan raashin la soo gaaro fatahaaddan ku dhufatay magaalada Beledweyne carruurta gobolka Hiiraan ayaa waxay gaartay deegaanada ku tirsan magaalada Beledweyne iyadoo qoys badan ee deganaa tuulooyinka ay u barakaceen dhulka miyiga kuwaas oo ilaa iminka aysan jirin cid u gurmatay balse sugaya walaalahooda mucusuniinta ee ku dhaqan dalka dibadiisa.